mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gebiley ayaa si adag uga hadlay gobolnimada Gebiley isagoo fariin u diray wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland. Sidoo kale waxa uu ka hadlay taariikhda gaadiidka oo uu sheegay inay ku qoran yihiin gobolka Maroodi Jeex, isla markaasina ugu baaqay in lagu soo qoro gobolka Gebiley si ay u qaataan dadweynaha reer Gebiley. Isagoo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisi ka mid ahaa: wasaaradda arrimaha gudaha waxay magacowdaa degmooyin iyo gobol muddo leh heer 23 wuxuu dhigayaa in muddo 12 bilood ah soo jeedinta iyo magacaabista kadib ee heerka ansixi uu arkaya wasaaraddu way ogtahay waa maxay waxa hortaagay. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo golaha baarlamaanka guddiga maamul wanaagu waa inay shaqadooda qabsadaan, ka hawlgalaan qodobadan sharciga ah ee fulila. Waa dembi sharcigu mutuusiyey waa 12 bilood 12 sano inay gaadhadii sharciga ayaa mas-uulka. Mudane wasiir, waxaan soo dhaweynaynaa oo aan aad ugu faraxsanahay in gobol iyo gobol gobol loo siiyo una qaataan. Aad baan ugu faraxsanahay, balse annagu waxaan nahay bulshada gobolka Gebiley tii waa population iyo tiro. Waxaan aaminsanahay in Gebiley gobollada waaweyn ka dad iyo gaadiidba badan tahay. Dadka reer Gebiley waxay xaq u leeyihiin inay ka qaataan nambaradooda ka bedeshaan caasimadooda. Xaq looguma laha inay gobol kale u doontaan. Waa in loo keenaa adeega halkan, dakhligiina dowladdu halkan ay ka helaysaa, dadkuna halkan ay ka qaadanayaan. Balse mid baan doonaya inaan ka hadlo: nambarka gaadiidka gobolka Gebiley kuma jira nambaradan soo baxay. Haddii aanu gobol lahay wasiir, waxaan kaaga fadhinaa lambar 1 gobolka Gebiley xafiiskiisii aanu ka bedelanno kana qaadanno cashuurta iyo dakhligana ugu shubna dowladda. Waa in laysankii aan ka hela, ruugii gaarigana aan ka hela. Dadweynaha reer Gebiley waxaan ku dhiirigelinayaa inay cashuurta bixiyaan doontaanna liisamada marka loo keeno xaruntooda si degdeg ah. Lambar 1 gobolka Gebileyna de xaq bay u leeyihin. Hadaana gobolka Gebiley haddiina laga khajilayo de gobolka shuruudihiisi maydaan buuxi, war annagu ee baanu nahay de. Marka horeba degme eeya caasimad gobol de ma jirtaa degme kaloo eeya oo aan gobol ahaynayn, aan gobol ahayn. Gebiley waa ee caasimad gobol uma qablantid iyo waad u qalantaa. Qaranka ceeb kuma aha de. Geysa mooyaane degmooyinka eeda gobolladu waa 12, Burco waa 12, Berbera waa 12, Ergaba waa 12, Lascaanood waa 12, Buurima waa 12. Dhammaantood waa caasimada gobol. Maxaan laga reebay? Maxaan ku noqonay ee? Taa macnaheedu wax weyn, degmooyinka 6-dankii eeda ahaa dee waa gobollo, dee ama sharciye ama dee degmadeedii ahaato, intaas weeyaan. Waxaa jira la doono gobolkii aanu ka tirsanay hadduu Maroodi Jeex yahay, degmada Gebiley ee gobolka Maroodi Jeex ayaanu nahay, kuna qanacsanahay. Laakiin gobol baa tihiin, haddana marka Hargeysa ay degmaa tahay. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsho TV, Gebiley.